aan isbaal u qaadan jiray imika hablihii laba laba saddex saddex farfar bay wada socdaan gobollada markaad eegtid naa ragga waxna naa raggii yaa naa maxaynu yeellaa naa rag inooma jeedo waa laynaga xiisa jabay oo maxaynu yeellaa laba jiira xaylaan soo maro jiifin layna keena raggii waxna jambiyoonkay daawanayaan waxna satalaydada waxna yaa naa raggan jaadka ku foogana laba fiftiya qaatay baasaxaadda sugayay fekerayaa layl ee qorya uu wada fiiquun ilkaha ku fadhaaye marka fiidka la gaadho satalaydka fadhiista basharoona ma fiicna rolanda waa ka fadhiista iyaga waa ka wareegay liyari waa la garaacay fifa waa ka xanaq laba finalka taagan filin gaala samaysiyo kubaddun falangaya iyo hablaha guur ka filaaye buu yidhi ee kabaho laba fooqiya marya faashina qaatee ilaa foodatima iyo farahoodii caseeyey intaa isfacsiin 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 calashan feker ogan wejigii filan yeeshay kaba quustay fayujir kuwa aan fakaadee ka fogaada xumaantee dhisa diinta furqaana kitaabkii fasilaaya ee xadiiskii fidinaaya iimaanka u fayo oo qalbigan ka falaagin oo kuwaasay fahmayaan fikradayda la kaashane habla wii yar fadhiista idinkaan fududaanin ama aan fidhiqoobin ama fiidka wareegin ama fiislaha raacin ku khasaartan ficiin oo laydin fiirsanaya habla wii yar fadhiista fardalaayi ahawdiya raggii feedhaca joogay baakistaan ugu yeedhay fududeeya nikaax haddii uu furka tuuro fiidka usha bilaabo faraqaad ma yaqaano tixda labaadna waa muqawadiinta ama qaadlaha iyo intii la hadmaasha ya muqawadkii naaye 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 naaiga fur albaabka cataad baanayanaygu cunina waad maqlaysa ay dhegaysan naga fur albaabka anaama kaa furmeene ragga kaleba fiid ku yimaadaa markaad nuu garaacda naga toosin caruurs naa naga data nagaa garko naga fur albaabka wallaahi haddaan soo galo wallaahi inaan ilaah kaaga siina naga fur albaabka arrimee waxaasaa naga haysta naagta iyo gurigii habeenkii maalintiina qaadkii suuq waxaasaa naga haysta dhir galbeed laga keenayo caleenba dhiilalaayo dhaydanaydna maseexdo dhiiggiiba iga yaraaday dhaxanta leylka dhacaysiyo cadceeddaa kama dhuunto dhakada ay finiinta dhibta u nafta yeeliya dhaliishayda ma moogi wuxuun bay dhubsanaayo dhadhan baa ku hayaa dhallaankayga xaaskuna dhib weyn bay ku qabaan marka shiikhu dhawaaqo yaan dhabi weyn iyo toosiyeenta dhowru baxaysto dhabta royal ku qaato yaan sidii dhidar caalle ama tuugu dhacaaya dhabadii gurigayga dhalandhool ku maraa dhabigaan ku duqayn qof yana dhergal moodo iska sii dhalqanaya dhinacaan kaga lohaana ka dhawaajinayaan u dhalay weeye haweenku dabeed waa dhurmayaano iska soo dhalowleeno yaa biladu ku habsaamaya ma ku maqlaaga dhulkiisa muxunoo dhibayaayo dhabi noogu garaaci anagu waaban dhalaalo sida dheex kalayaa oo dhididoo kaxanaqo dhirbaaxanka ga gooyey dabeed waan iska dhaafoo ciyaalkaa dhex fadhiisto dhagahan ka furaystayna waa dhalowlays maxuuba dharbaaxi ama ii dhabanaanin ma dhulkaa raka waaye ma dhaqaa jaarood waxaasay dhahdhahaan dhala waa layaa maansada talabaad rag murqaanku la jiito bal waddaa ku mashquulo ma rawaaxid habsaamay oo muudh galaanu ahayne idinkaa mayirkii iyo maskaxdii ku dambeeyey xaggee laysla maraayay jaanisna ma hayno camalla ma haylo soo kacnaa daydaynaa hellaa fadhiisanaa dhayiilaa seexanaa looshiba intaasaanu ka dhiganay kuwa qaadka cuna haddaanu nahay ya caruurtaada subaxii iskuulka qabanaysaa dabada marqaaday kugu soo noqonaysaa adigoo xal o dhan soo jeedo caddaada ee aabow macallimiintii waxay dhahaan waalidkiinu yeedhee kaalayna raac adna waad sirirsan tahayba ya markaa gabadhu odhanaya naaye adma qof weyn baato oo waalid baatay odhan caruurta raac anugu caddaad baan ahaye ya aa sanadkiina dhaafiyo bishii saaka dhammaatay soddonkeedii habeen waan siraaday naftayda seexan waa balwadeed iyo soo jeedkan u lahaa soodhaha igu kacaayo siglanba iga baxaayo su-aasha ay dalqaysa sukuuda ku dhaqaaq sidii aan ku lahaa buu yidhi gabadhii yaa ta labaad dadkii somalilan sirtii noloshay fahmeen dhammaan way sisaamaxeen sulaax ay wada dhigeen samiya nabad loo guddoon xumaan waa suuriyeen wanaaggay saacideen xoolihii saylad bay heleen berbere safarkaa qulqula baddii saaxil waa ammaan intaan saaxiib nihiyo intii loo samafashaay ku soo soco sacaba furan buuisku dhamaat